بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم ونعكسن دعوة أشياء الدنيا عيارها تيو ملك استوى جوكتان كسر دعوة ورك الدنيا قدر بحساب دنا يا لبكو دعوة تان دعوة يا بدو ورك النعاء واتكم أغلي دون تان وحاء كمذا galabgalabnimada alegri oo isagu qarka ramos, u saartay zidan inuu noqdo macalinka cusub ee yuventus ramos oo sugaysa ciqaab adag modrig oo albaabka ka xirtay kooxda kubadda cagta intermidlan jelse oo masiibo ku habsatay laba suuqna laga ganaaxi doono xilli hazaad uu keenayso inuu sii joogo garoonka stanford bridge muxuu ka yidhi lambard inuu noqdo toobraha cusub ee jelse goodinse goormaa lagu dhawaaqaya kubiiristiisa naadiga kubadda cagta ee intermilan qodobadaas iyo kuwa kale warkeena ayaad ku maqli doontaan anigoo cabduqaadir kaysk ayaa idiin soo saaray meel kastoo aad joogtaanna waxaanu ida leenahay kulan wacan oo wanaagsan intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inad sabskraybe saartid riix laike sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aada u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii shaergalay sidoo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida facebook twitter watsapp google plas iyo dhammaan adeegyada kale baraha bulshada aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna dunida ciyaaraha tube kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada da warkaasoo dhammaystiran warbixinta dalkaasi spain ayaa waxay ku waramaysaa difaaca kooxda kubadda cagta ee reaal malaki los blancos inay sugayso ciqaab adag oo kaga imaneysa xiriirka kubadda cagta yurub ueva ayaa lagu soo waramayaa in baaris si rasmi ay uga bilowday ninka caankaa ee sergio ramos kulankii ueva champions leagu kaasoo ayakisay kaga hortagaysa kooxdiisa malaki markaasoo qaatay jaallihiisa labaad islamarkaana seegi doona kulanka xiga marengi ayaa kulankaasi ku guuleysatay laba gool iyo gool islamarkaana waxa uu ka tirsanaa wareega lix iyo tobanka horyaalka qaaradda yurub lugtiisa koowaad hogaamiyaha los plancos ayaa isagu waxaa la sheegay inuu ku talogal u qaatay jaallaha labaad si uusan uga qeybgalin kulanka labaad islamarkaana kooxdiisa marka ay gudubto qayb uga noqdo isagoo nadiifa ama aan wax jaallo qabin shabakada gol international qeybteeda wadanka spain ayaa waxay ku waramaysaa ramos inuu wajahi doono islamarkaan uu mari doono masiirku uu maray xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee flencia ninka caanka gondobia kaasoo haleyshay ciqaab adag ninka udhashay wadanka farane waramaya in xiriirka kubadda cagta ee yurub iyagu ay ka mamnuuceen in kooxda khafafish uu isagu matalo saddex kulan horyaalka yurub amaba koobka eurub liga kadib markii uu ku talagal u sameeyay in jaallaha labaad uu qaato kulankii ay ka hortagayeen kooxda celtic maamulaha kooxda kubada cagta ee falencia ayaa wuxauu ka dalbaday xiriirka kubadda cagta yurub in ay dib isugu laabtaan islamarkaana baaristaasi dib loogu noqdo sababtoo ah waxay ku andacoodeen in ninkan uusan ku talagal u qaadan jaallaha labaad shabakada ayaa waxaa intaasi kusii daraysaa in ramos uu wajihi doono wadadaasi kadib markii hogaamiyaha malaki isagoosi ku talagala u qaatay jaallaha labaad islamarkaana lugta labaad uu doonayo inuu seego waryahanka kooxda kubada cagta ee yasa misterdam o isagu jaallaha ku qaatay ayawaaa ydiyay sida ramos uu ku qaatay balse waxauu sheegay weeryahankaasi in ramos si ku talogala u dilay islamarkaana uu doonaya inuu qaato jaallaha labaad hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa waqti iyadoo la sheegay weybayn ay si rasmia u bilowday baaris ku aadan in ramos la eegayo haddii sidaas ay noqotona ugu yaraan waxa uu suurtagal inuu la kulmo saddex kulan oo ganaaxa xidiga kooxda kubadda cagta ee real madrid ninka caankae luca modrige udhashay wadankaasi croetia islamarkaana xidiga ugu fiican caalamka misna heysta kubadda dahabka aba kun sideed yo toa ayaa waxaa la sheegaya inuu iska diiday inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee intermiland oo waqti hore si weyn uu dareenayay xidigaas akunsieed ok waxaa la xasuusta inuu qaatay kubada dahabka islamarkaana uu ka dulqaaday xidiga badan anton grizman ugu horeeyo iyo sarukh madera in haatan uu doonayo in qandaraaska uu kordhiyo islamarkaana xilciyaareed kale uu lasii joogo kooxda kubada cagta malaki iyadoona lasiin doono mushaaraad kor u dhaafaya ugu yaraan sagaal milyan si ween loo hadalhaya dhamaadka xilciyaareedka ninkan inuu ka tegi doono kooxda kubada cagta malaki laakiin jariirada maarka ayaa waxay sheegaysaa xidigan inuu sii joogi doono islamarkaana meelna uusan uga socon xiriirka kubadda cagta ee fifa ayaa ganaax suuqa dusha u saaray nadiga kubadda cagta eecelse markaasoo la sheegay inay xadgudub sameysay nadiga kubadda cagta ee jelse ayaa waxaa lagu soo waramaya in laba suuq laga ganaaxay markii lagu helay dambi la sheegay inay jebiyaan xeer kamid a xerarka loogu talagalay suuqyada ama xidigaha lagu kala qaato tani ayaa waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta jhelsea waxa heshiis aysan keensan doonin xilyaareedka soo aadan ilaa iyo kale barkiisa iyadoo la sheegay lacaga dhan ix boqo iyo konton kun oo geniga sterlinka inay bixin doonto islamarkaana muddo ay suuqa kalaiibsiga ay ka maqnaan doonto adiga kubadda cagta ee jhelsea ayaa lagu eedeeyay in saxiixiyo da-yar ay la soo wareegtay islamarkaana ka mamnuuca suuqyada kubada cagta dunida warkan ayaa waxauu imanayaa xili xaalad adag ee marayso nadiga kubada cagta jelsei waxaana lagu soo waramayaa jelse in durba ay rafcaan ka qaadatay islamarkaana ay doonayso in dib logu laabto ciqaabtaasi laakiin haddii tani lagu adkaysto ayaa waxay ka dhignaan doontaa islamarkaana caqabada koowaad waxay ku noqonaysaa nadiga kubadda cagta reaal madrid taasoo doonaysa idin hazad islamarkaana dhammaadka xiyaareedka rabtay inay lasoo wareegto balse ishay jelse ka muuqata hazad iyo weliba nadiga kubada cagta malaki ayaa tinadiga kubadda cagta ee chelsea ay ku adkeysan doonto in xiddigeeda uu sii joogo xeliyigii hore ee kooxda kubadda cagta ee celsea frank lambert haatana tobabaraha kooxda kubada cagta ee derby county ayaa sheegay in wax laga murugoodo ay tahay xaalada adag ay marayso nadiga kubadda cagta plues mar wax laga weydiiyey sida ay xaaladiisu tahay islamarkaana waxyaabaha uu dareemayo markii uu maqlay inuu tobabaro u noqon doono islamarkaana uu badeli doono mauricio zarri ayaa waxa uu sheegay warkaas marna inuusan farxadgelin maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya tobabraha kooxda kubadda cagta ee derby county ninka lagu magacaabo frankr la wregayo shaqada tababarida naadiga kubadda cagta ee celsea ku ciyaartay garoonka stanford bridge mauricio sarri ayaa shaki gelinaya shaqadiisa kooxda kubadda cagta chelsey kadib natiijooyin xun oo kooxda kubada cagta pluc iyadoo ilatimid waxaana taasi ay ka dhigan tahay ninkan inuu bedeli doono iyadoona wararkii ugu dambeeyay sidaas sheegayay tbabarihii hore kooxda kubada cagta napoli ninka canka mauricio sarri ayaa la dhibaatoonaya isagoona kulamo badan guuldareysta xilciareedkan waxaana ugu weyneyd guuldaradii xanuunka badneyd ee ka haleeshae awarbaahinta meror ee laga leeya wadanka ingiriiska wareysi uu siiyey xidig gacaanka frank lombert ayaa waxa uu yiri layaab iiguma noqonayso wax walba oo ku saabsan kubadda cagta waxaa jiro xiriiro dhowra oo lala sameynayo xidig kasta ama macalin kasta aniguse layaab iiguma laha laakiin haatan waxaan diirada saarayaa howsheeda derby county masuul kamid a mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta intermillan ayaa waxa uu ku waramayaa in uusoo gabagaboobay islamarkaana qarka ay u saaranyihiin inay la saxiixdaan xidig gacaanka e diego godin oo isaguo u ciyaara nadiga kubadda cagta ee rokhoplancos jarada caankae touto sport ayaa waxay ku warameysain agaasimaha kooxda kubadda cagta nerad zuri bepe morata uu isagu xaqiijiyay in intere dhowaan ay ku dhawaaqeyso saxiixaasi difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta atletic madrid garoonka sansiro ayaa lagu arkay taageeryaal fara badan oo xiran maaliyadda intermilan oo ay ku qoran tahay magaca godin gaar ahaan lamberka labaad taasoo la sheegay inisgabagabo marayo heshiiska islamarkaana ninkan uu iman doono garoonka kooxda kubada cagta intere jose pametza isagoo bilowga xiliyareedka kusoo biiri doona nadiga kubadacagta eenerasuri sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidiga badan in nadiga kubadacagta nerasuri dhammaadka xiliyaareedkala soo wareegi doonaan waxa uu yiri bepe morato sky sport la hadlaya islamarkaana tuto sport ee xiganayso ayaa waxauu sheegay anku faraxsanaha inaan xaqiijiyo wadahadalada horumar kale an kala sameynay godin waan ku faraxsanahay sidoo kale inaan arko isagoo gool ka dhalinaya yuventus ayuusii raacyay waxuu sheegay n marka heshiiska soo gabagaboobay islamarkaana ay la wareegaan in gibi ahaanba ay shaacin doonaan islamarkaana waqtiga ugudhow lagu dhawaaqi doono diigo godin ayaa waxa bilowgi xilciyaareedkan u tartamaya kooxa waaweyn sida manchester united iyo kooxa kale kuwaasuu doonayay safkeeda dambe inay ku adkeeyaan laakiin ugu dambeyn ninkan ayaalag

waxaa si rasmi a loo soo saaray isku aadka wareegga lix iyo tobanka tartanka yurubliaga ama ueva cabka hore loo oran jiray kaasoo isadu wareegiisa soddon iyo laba soo gabagaboobay kooxo waaweyn oo ay kamid yihiin saviila napoli intermidlan chelsea arsenal iyo kuwo kale ayaa waxaay gudbeen islamarkaana wareega xiga u gudbeen nadiga kubadda cagta ee chelsea ayaa waxaa lagu soo waramaya in koox adag ay ku dhacday taasoo adnemo kv waxaana laysku helay kooxo waaweyn islamarkaana isku aad fiican ka soo baxay iyadoo la ciyaari doono kulamadan ilaayo afariyo toanka bisha march jhelsea ayaa waxay ku aadeen adiga kubadda cagta dinamikia frank fortin intermillan ayay marti u noqon doontaa kooxda kubada cagta danemo zagreb bamfica ayay wajahi doontaa napoli gurigeeda ay zolburg ayay ku martigelin doontaa lian valenciana kooxda kubada cagta crosnother ayay sidoo kale martigelin doontaa omastaya ciyaar adag ayaa ka dhici doonta savilana slvania prague ayay sidoo kale martigelin doontaa arsenalna kooxda kubada cagta erenes ayay martigelin doontaa valorial iyo zenetna waa ay is haleeli doonaan gabagabadii warkeena ayaanu ku jirnay kadib markii guuldaro xanuun badan ay kasoo gaartay naadiga kubada cagta yuventus gacanta naadiga atletic madrid roho blancos tartanka horyaalka qaarada qa yuruub ee ueva yu champions league ayaa waxaa soo baxaya warar dhowra taas oo sheegaya in tobabraha kooxda kubadda cagta ee yuventus pianconery xilka laga qaadi doono isla markaana tobabro cusub uu keeni doono warbahinta dalka talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in natiijooyinka xunee yuventus xiliareedka horyaalka qaarada yuruub ay ka dhigan tahay tobabraha koodakuba eehaatan la iliya masimiano alegri in gebi ahaanba uusan sii joogi doonin kooxda gobaha qamaarka lagu dheelaya wadanka talyaaniga ayaa waxaa ka bilowday in lagu tartamo labadii cisho ugu dambeeyey in towbraha kooxda kubada cagta yuventus gebi ahaanba ninkan uu isaga tagi doono ninka caanka ee masimiano alegri isla markaana dhawaan uu iman doono toobrihii hore ee malaki zinidin zidan si kooxdaas aidatul cajuus meel wanaagsan u gaarsiiyo sborti lagaleya wadanka spain ayaa waxay ku waramaysaa in zizuhawaanaa inuu qabto kooxda kubadacagta yuventus islamarkaana dusha jeediyo naadiga kubada cagta chelse taas oo si weyn ninkan u raadineysay waxaa sidoo kale ugasii daran naadiga kubada cagta ee celse iyaduna ciqaab adag ay la kulantay kadib markii laga mamnuuca in ciyaareedada soo aadan suuqa ay xidigo kasoo qaadato tobobraha kooxda kubada cagta reer faranse ayaa waxaa la sheegaya zizu in hore heshiis uu la gaara islamarkaana wadahadalo ay jireen taas oo kula hadlay kooxda kubada cagtaea dalbaday in azaad uu sii joogo laba boqol oo milyan amiiska loo saaro balse labadaasi boqol xitaa haddii loo saaro ma anfici doonto oo suuquu xidiga kagama keensan karo warkeenii dunida ciyaaraha tube waa naga inta anigo cabduqaadir kayska edin soo saare intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamu min allahi calaykum